magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu qabtay olole ballaaran oo nadaafadeed, kaas oo laga fuliyay guud ahaanba wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan magaalada Buuhood iyagoo ku yaala. Ololaha nadaafadeed waxaa soo qabanqaabiyay maamulka Khaatumo, gaar ahaan golaha deegaanka Buuhood, waxaana sidoo kale ololaha nadaafadeed qayb lixaad la ka qaadanayay ururada dhalinyarada iyagoo ka jira magaalada Buuhood, ururada haweenka, dhalinyarada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Sidoo kale ololaha nadaafadeed maanta waxaa ina laga sameeyey degmada xararanka ee gobolka Cayn, waxaana iyana kala qayb galay wakti hogaaminaya wasiirka rafada gobolka Khaatumo Axmed Xaaji Cali, xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Khaatumo iyo maliba mas-uul. 18 May waa maalintii nadaafada gobollada soo horsara iyo Cayn ama Khaatumo isteeda Soomaaliya iyo deegaanadeeda oo dhan laga qabanqaabiyo. Maalintan aynu hadda maanta joogno 2016 ee muddo 12 sano ayay soo jirtay. Maantana waxaynu joognaa 2016 ee dhammaan bulshooyinka reer Khaatumo waxaan ku wargelinaynaa aan uga taageerayna ugu diraynaa inay maanta tahay maalintii qashinka ama maalintii nadaafadda cid kasta oo wax salaanta markaan ka gudbo. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aan u aastaynay haddaan nahay maamulka Khaatumo maalinta nadaafadda. Maalinta nadaafadda ayay u aastaysan tahay maanta. Maalinta nadaafadda ayay u aastaysan tahay wax weeye. Laascaanood gobolka Sool waxaan ku maqlayaa dad agutulcimrigood maxaa sheegayaa meel wanaagsan istaagin oo dhacaya. Maanta waa maalinta ayaadii samayn dadna qashinkay gurayaan. Waxa weeye arah loo kaleeg waxa weeye annaka Soomaaliya oo dhan baa waxay u aastaysnayd maalintii qashinka. Maantan waxa la yidhi maxaa sheegayayeen nin wuxuu ahayn ismooday, wuxuu ahayn iska dhigay, dee wuxuusan ahayn bismooda. Waxa weeye dadka lagu gumaysanayo gobolka Sool ee lagaga hayo suuka cagta waxaan leeyahay adkaysta. Bulshooyinka reer Cayneed, anigu waxaan ahay xubin ka socota ururka Khaydo magaalada Laascaanood. Waxaan soo gaadhay gudaha wadan magaalada Buuhood joognaa. Waxaan u nimid magaalada Buuhood inaan kaga qayb qaadano xafladda Eid May, maalinta qashin gurka ururada Sool Sanaad iyo Cayn. Anagu haddaanu nahay dhalinyarada reer Laascaanood, reer Buuhood waxay haystaan jaalis aanaan haysan. Wallaahi waxaad haysataan jaalis aanaan haysan. Qurbaaba, dhibaatada qaxa, dhibaatada lagu hayo haddaad ogaan lahayd reer Buuhood maanta intanaad ku joogtaan kuma idin timaadeen. Dhibaatadana ugu haya haddaad ogaan lahaydeen maanta intanaad ku joogtaan kuma idin timaadeen. War awood ma haysano, banaanka uma soo bixi karno. Baahidayada iyo maamulkayga baahida aan u qabno ma sheegan karno. Ilaa adag maamulkiina garab istaaga, xubnaha ordayo garab istaaga, xitaa rumuhina, xitaa anagu hadday aan jaalka haystaan haysta wallaahi kala aan u qaadi lahaa. Oo inamarkaad aragtaan fadhiga uga kaca madaxweynihiina, markaad aragtaan fadhiga uga kaca oo ka daaya cabaarinta TV-yada la fadhidaa reer Buuhood. War reer Laascaanood haddaan nahay niyadda ha naga jibinay naga daaya TV-yada cabaarinta kowda. Markaanu TV-ga inaga daawano keliya waa igu baamaanaya madaxweynaha maamulka Khaatumo ay khariifa galay. Marka waxaan u mahadnaqayaa ururka Ilaahay oo nagu soo gooyay magaalada Buuhood. waxaan u mahadnaqaynaa ninka shiilay maantada, intuu shiilay dadkiisii dhiiggooda shubayo shacabka iyo beeraha, intuu shiriya maantada had bashaar u soo xidho. Shaqadiisu ay tahay sharciga iyo nabadiyo sharaftiyo dadnimadana shirimada ku iibsada wala shabakad beenlow waa suqulo badan tee maxaa sheeka kuu taal. Anna ay shabiino hay sheega weliga shinni marabka jecel iyo sharwadeen inaad tahay shaki igama saaro waanu kaa shishayna. Weli sheeka kuma maqal oo shaahid kuma arag suruf loo waraaba shashaweyna aariyo shabeeu hanjabaayo baqashuushinaya. Waa sheeka dheero sharaxaad u baahane shalay maan ilaawine shaaca aan ka qaado. Markastoo shisheeyuhu waddankeenna sheegto shanta layla soo galo sharaf xuma ka raacdiyo sheekadii ka gaadhaba ma ku shaacday dunido shimbiruhu ma yaabe.
shanqariyada dagaaliyo shaashaynta nabad iyo shiidka nabad daayaan marka shawdu yaade 105 iyo shilka yaal adeegan shalawyada ka daatay maxay sheegi doona iyagoo shukaan baran shirka ma u galeeno shakalada ma guuyo geeyaha shirriba baran markii ay shakaaleen ma shareere towdo ma la gaadhay shanshaad milatariga sheegane shanshacadooga dhuuxow shabeel duulayaalow waddankiina sharafta leh sheeraha ka dhowro ku shaqeeya ummaddo shanqaraha dhegaystaan sheekheena khaatumo shaydaanka laga naar qarankeenna shaaca baxay sharka uma xidigiye isagoo sharaxano sharaf iyo wanaagnu u hayaa shukaanti shanshada qaniinkiiyo hadba shilin ka gurayaa sharcigana ku dhowraa oo bacteria unugu dhuxdhuumanaya qashinkan ma ay jiraan marka waxaan ku baraarujinayaa deegaankan dowladaha ku nool deegaanada soo sanaad yacayn inay si weyn uga qayb qaataan maalinta xusitaanka 17-ka May ayaan la shaqeeyaan maamulka dowladda khaatumeedkeed oo soomaaliya oo ah maamulkeenii garbaheenii iyo dadkeenii oo ma garanaysaayeen haddana maanta aynan wax la qaban aynan iyaguna shaqaynahaynin marka waxaan isku baraarujinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool soo sanaad yacayn dowladda garbaha la qabto lala shaqeeyo sida wanaagsan aad haddaba u soo baxnay lanu nadiifinayno qashinka ayaanu magaranaysaa ula shaqeynayna dowladdeenna ada si laga jibaada oo magaranaysaa maanta ku jirta istatuwanka May waqtigeedan kale labaad aynu soo saarno mid yar iyo mid weynba aynu ku labisnaana calankeenna khaatumo oo nagu soo waran yahay suuka keenay goobta markeysan ayaan marka hore maadaqayaa marka waad waxaan u mahadnaqayaa ururka ka dhisan gobolka sool ee khaydo oo noogu yimi deegaanka gobolka cayn degmadiisa buu hore maanta nagu soo booqday ayaan u mahadnaqayaa hadda labaadna waxaan siinayaa ururka ilays oo gobolkan ka dhisan markastaana u taagan midnimada iyo xoreynta gobolkan gobolka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa ururka intifaac ee isaguna gobolkan ka dhisan gobolka afraadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururada haweenka ee gobolka cayn oo aad aragtaan siday uga waasiman yihiin iyo sida ay xaflada usoo camireen oo gobolkan lafdhabar u ah dhammaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa golaha deegaanka dhallinyarada saxafada ugaasha iyo dhammaan bulshada ku dhalan gobolka cayn oo sidii loo yaqaanay marka ay hawshan oo kale taagan tahay isku mid haw kasta oo jira u qabta ayaan dhammaan u mahadnaqayaa intaa markaan ka gudbo waxaan halkan wa tacsiyeynayaa marka hore waxaa halkan aan doonayaa inaan uga duceeyo marxuum maanta ku dhintay magaalada laascaanood oo u dhintay halkanka gobolkan iyo gobollada soor sanaag iyo cayn marxuumkaasoo weli aan magiciisuna soo gaadhin ayaan halkan ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo eelkii iyo qaraabadii uu ka tageena in ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo intaa markaan ka gudbo waxaan leeyahay ummadda reer khaatumo nin arigiisa baal ku jira waxaa la yihi orodanana mooyaane ayaa dalana lama yidhaahdo waynu dhimananaa qof kastaabana dil buu ku xukuman yahay wuxuu ku xukuman yahay kulli nafsi daaqat almowt kolley inkastoo qof kastaaba uu dhimanayo inuu ku dhinto halganka iyo magaca dalkiisa iyo dadkiisa waa ugu mahadnaqanaa cid kasta oo horeyna ugu soo halgantay iyo kuwa iminka halgankaba u taagan dhammaan mujaahidiinta waa xusanaa waxaan kaloo rabaa halkan aan ka xuso mujaahidiinta halkaa ku taala oo aad aragtaan oo u geeriyooday gobolkan iyo dhammaan gobollada soor sanaag iyo cayn u dhintay waxaan ilaahay u weydiinanaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo dhammaantood cid kasta oo gobolladan usoo halgantay waxaan kaloo halkan iyagana aan eelkii iyo qaraabadii ay ka tageen aan leeyahay ilaahay samir iyo imaan dhammaanteen baa inaga siiyo intaa markaan ka gudbo maanta qoraxdu way ugu kulushahay xilli gaaban baynu joognaa waxaa la yihi xilli gaaban eragii gaaban maanta waxaa weeye waxaynu u taagannahay 18-ka May oo gobollada soor sanaag iyo cayn looga dabaaldego nadaafadda laga ururiyo oo dhammaan aynu u astaysanay maalinta nadaafadda ee qashinka aynu iska ururino
waxaan leeyahay gobollada waqooyi waxay maanta u dabaaldegayaan Hargeysa iyo Burca waxay u dabaaldegaysaa layntii ummadda ay ka gashay iyo dhildilkii iyo dhicii ummadda Soomaaliyeed ay boobtay. Waxaa u qaalisan wax la soo qaado magaca ummadda Soomaaliyeed ee ay dumisay maanta oo ay tahay 18 May ayay u dabaaldegayaan. Inana waxaynu maanta u taagannahay 18 May inaynu qashinka ururino. Waxaanuna ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay arrinkaa nala qaataan oo ay dhammaantoodba nala qaataan oo ay sidaa aanu u asteynay 18 May ay dhammaantood iyaguna nala qaataan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Saatuba ha noolaato, Saatuba ha noolaato. Waxaa leeyahay deegaamadeenna aan u diyaar garowno xoreynteeda iyo deegaamada laynaga haysta iyo kuwan difaacoodaba aan u diyaar garowno. Dhalinyaraday waxaa leeyahay dhalinyarada reer Buurwallaay waad aragtaan inankii laascaanood ka yimi sida uu idinku waramayay waa dhab. Maanta reer laascaanood guryahoodii ayaa loogu galay, gabdhahoodii ayaa la dilay, guryahoodii ayaa la baadhay, raggoodii ayaa la laayay. Waxa weeye xorriyad ayaan loo ogolayn. Waxaa leeyahay xorriyadda iyo nabadgelyada iyo hawsha aynu haysano dhammaanteed aan u diyaar garowno. Ugu dambeyntii shacabka iyo maamulka golaha deegaanka Faatimo iskaashanaya ayaa maanta magaalada gobolka ka sameeyay olole ballaaran oo nadaafadeed. Waxaa la wadaagay wadooyinka iyo fayacyada waaweyn ee soo gala gobolka Cayn. Waxaana arkay qaybo fara badan oo lagu daabulayo qashinka. Waxaa la cismaamay Iscaalmo Dr. Warartay Hooska Caalamiga ee Soomaaliya, magaalada Buurwallaay, xarunta gobolka Cayn.